waana wanaagsan akhyaarta hawada sida tooska nagala socotay ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena raadra barnaamijkeena toddobaadkan ayaa waxa martay noogu ah abwaan siciid maxamed jaamac oo ku magac dheer abwaan beed barnaamijkeenani ayaa waxaanu kaga hadli doonaa doorka ay kaga jirto heesa hawleedu dhaqanka soomaaliyeed gaar ahaana bulshada reer guuraaga ama reer miyiga abwaan ku soo dhawa barnaamijka marka hore waxaan jeclaan lahaa bal inaad xoogaa yar sharaxaad aad naga siiso aniyo daawadayaasha hees hawleedu doorka ay ku lahayd suugaanta waa run hees hawleedu waxay ku lahaan jirtay ama kaga jirtay boos cajaayiba waxaan la yidhaahdo dhaqanka soomaalida markaa hees hawleedaasi kala bixi jirto midna agab bay ahayd midna waxay ahayd xoolaha muwaashiga ah ee la dhaqdo nooca yihiinba tii xooluhu de way iska jirtaa xooluhu way iska joogaan laakiin nasiib daro waxaa inoo muuqata inuu kii agabku lumay maxaa yeelay waa laga tegey agabka dhirtaasaa laga samayn jiray aqal baa laga samayn jiray waaba laiskaga tegeyba oo maxaa walaalow lagaga tegey waxaa lagaga tegey reerkiiba waa iska dhib yaraysto hadday gabadhu hooyadu hadday haan toli jirtay hadday dhiil toli jirtay hadday muxuu ahaa ay dhiilayaro kale qori jirtay hadday hadhuba samayn jirtay nooc nooca wixiiba waa la iska dhaafay waa laga dhib yaraystay dumarkii reer baadiyaha ahaa ee hawshaa xooggale muggaale qaban jiray waxay sameeyeen shiraac yar baa layska soo iibsanayaayo labadii dhowr geedun baa madaxa laysu gelinaya aqalkiiba waa waxaa markaasaa reerkii aqalka weyne toddobada rati ku guurto lagu raro dhisan jiray uusan waxbaba dhisanayn cido ka taagay waa dhaqan guur baan odhan karaa halkaa hees hawleeda marka aynu usoo laabano laba nooc ayay ahaayeen baa tiri mid waa mid meesiyada kala duwan ee xoolaha loo qaadi jiray midna waa mid agabka marka ay sameynayaan haweenku ay qaadi jireen aynu usoo laabana markaatay raggu ama xoolaha loo qaadi jiray maxay ka mid ahayeen saysa ahay dadku heesahan la dhegaystay muusikadana ma dhegaysan jirin bulshaduna kadib marka ay isu timaado kulanto cayaaro cajaayib fara badan leh ayay ku kulmi jirtay oo aan riwaayad loo baahan jirin oo aan filin loo baahan jirin oo lagu caweeyo bulshadu ku caweyso kuwaas marka waa gaaro qaybo gaaray ahaayeen bal waxaan jalleecayaa xoolaha waxaa jirtaa hadda ka hor qaybaan ururiyey oo aan islahaa iskuulladaha lagu dhigo oo si dadka kani waxooda ay u helaan oo aanay uga hungoobin aan diyaariyey kabacdina way suurageli weyday ilaa hadda marka qaybaan kasoo diyaariyey tusaale markaan kasoo qaato heesta geela geelu waa shayga ugu mudan muxuu ahaa xoolaha aynu dhaqanno ama nimcoolaydeenna aynu dhaqannada oo isticmaalada lambarka koowaad kaga jira oo ugu qaalisan xaqiiqadii dadku dad xigmadaysan bay ahaayeen oo iska xigmad badan marka aada hoos ugu dhaadhacdidoo xagga magaalada aada soo gashid heesaha hees hawleeda a marka aada hoos ugu dhaadhacdid ama suugaantan hees ahaan ba la yidhaaho oo heesahan kale xitaa muusikada loo tumo kabacdi casriga ah labaduba waxay ahaayeen qufayn midaheeda marka adigtu waa wada qufayn heestan la yidhahdo hees hawleeda xoolahana kulli intay tiro tahay waa qufayn xoolahan meesigan markaa gacanta lagu hayo buu la hadlayaa qofkan heesaya iyagu toos ula hadlaya waa qufayn markaa bal hadda aan jalleecno xoolaha qaabka loogu hees jiray heesta geeloo kale wuxuu yidhi xilliga la carraabinayo buu wuxuu yidhi maroodiga mudug
maroodiga mudug oo mataanka ah muunadiisiiyo muuqileeyey wuu caraabinayaa buu ku yidhi. Maroodiga mudug oo masaanka ah muunadiisiiyo muuqileeyey. Marka maroodiga mudug oo masaanka ah macna siduu noqonaya? Waa maroodi aan shindharad ahayn oo aan si shindharada u dhalan ee macnihii masaanahoo kale. Marka maroodiga weyn gaali maysid, laakiin waxaad u soo egtahay kii masaanka ah ee yaraa ee mudugu waaya joogi jiray, ayuu halkaa yidhi. Halkan wuxuu yidhi, ayda gooshiyo gaanigu hurdaan, ayda gooshiyo gaanigu hurdaan, goobabeeyo gooyo joogo, hawgu gelin goray anahaygiin. Markaa gooshiyo gaanigu maxay noqonayaan talo? Goosha waanu garanayo, libaaxa wuxuu u kala baxaa aar iyo gool. Saladigna gool baa la yidhaahdaa, kalabna waxaa la yidhaahaa aar. Waana wada libaax labaduba. Marka ay dhalaan, kuwan ay dhaleen magac bay leeyihiin, la yidhaahdo maxay? Cagabaruur. Cagabaruur baa la yidhaahdaa. Cagabaruurka marka uu ka baxo uu qaan yahay ama aaran yahay wax saas ama aaran yahay uusan libaax weyna gaarin, cagabaruurka ka tago libaax weyna uusan gaarin, uusan beygi ku dhigin. Beygi waxaa la yihahdaa qaarka sare, waxa ka fuula ee timaha shaashka, uusan beyi yeelan ee uu muruxsan yahay isaga iyo aadan kala garan goosha. Waa marka uu libaaxa oo dhamme ugu khatarsan yahay, waa marka uu ugu dilaasan yahay, waa marka aan cidi ka baxsan karin, waa marka aan laga badbaadi karin, ee mar walbaba isagu muxuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa gaani. Haddaad aragtid nin laleeyahay gaani ama hebel gaani, waxaa loogu magac daray libaaxa yare masiibada ah ee halaaga ah. Marka wuxuu yidhaha ayada goosh iyo gaanigu hurdaan, labadaas meesha ay joogan aarki wuu yidhaha isaga hadalkiisa lababa rabo ee labadana ka wadla qabadsan. Ayada goosh iyo gaanigu hurdaan, goobabeeyo gooyo joogo, ha ugu gelin goray. Waa hayaan buu ku yidhi xilliga ay hayaanka geeru ku jiro ee xoolaha maaragtay labadoo la hayaaminay. Wuxuu yidhi daadayay cirkuye, daadayay cirkuye kaagan dibadda ah, maal la doograba oo dib loo horobo. Usaday markaa taasina noqonaysaa waa la waraabinayaa, haddii la waraabinayeyna hee geelii kala barh baa cabbay, abaar kululla waa la soo maray, saadaashii guga baa la arkaa oo muuqata. Ninkana labahashani wadaantani ku daalay shubayaa shubaagari. Marka wuxuu yidhi daadaya cirki, cirki baaba hore kaaga dibadda kaagan halay, aan weli ceelka iman, maa la doograbo, maa la doogsin eriyo oo maa dib loo horo xareedda ha aade, maa dib loo celiyo bultaayo ha maxaa ceelka aynuka maxaa agtubayba. Wuu waraabinayaa buu ku yidhi, markaana waa shubaal oo dib loo horo. Mar labaad sidoo kale shubaal iyadoo ay tahay buu wuxuu yidhi wiil ul kula dhacay. Soomaalidu geela aada bay ugu fog tahay, wuu damqadaa ninka geel jiriyay haddii aad hal ul yarsaar ku tiraahay. Xaqiiqadii wuu jiroorsadaa, wuu damqadaa inuu isaga ku dhacdaad mooddaa. Waayo waxaan adigu waxaynaan garanayn oo shuqul kulahayn buu ka soo maray, waxay tahay buu yaqaan, waxay shishay u tahay buu og yahay, waxay tartuu garanayaa. Innagana jeemada howlaha kumaba jirooga. Marka wuxuu yidhi wiil ul kula dhacay, wiil ul kula dhacay aan arkahaya waa mid iga adag buu, amaan ka ilbaqay ama inantood ori noo tahay buu. Wiil ul kula dhacaya oo aan jawaabta siin waaye wuu iga adag yaho, wuu kala jibinayaa oo waan oga maahe waaban ka ilbaqo waraaqabayga kan usha hasha ku dhuftay soo adigana lafaaga kuu dilay. Ama ninku reerka wuxuu leeyahay xidid buu leeyahay oo inaadeerkay iyo ama walaalkay baa qaba gabadhooda inantii la walaalkay saddexdaa maaduu baan kaga gaban karaa. Hadduu ul kulan kugu dhufto jawaab cad baan siin lahaa uu
lama arkeenba ninka waa xilliga la shubayo shubaasha heesaheedu malaa badnaayeen maadigaa murug murug maangadii sharag muslimku hadhgalay soo mudaayo soo ma lugnaabo ya murug calaashaan waa hal magaceed marka maangad waxaa la yidhaahdaa xilliga meesha oo manaha ah oo khatarta ah oo biyala-da ah oo haddana kulayl sii raacay tusaale marka halkaa waxaa inooga muuqata inuu geel soo arooray jaraqle ahaa wax la yidhaahdo hawdiyo meel fog ka yimid sida nugaal oo kale ama meelo kale oo ceelale u jaraqlaynayay dabadeedna oo yoomkii shalayna maalin kulul ahayd marka wuxuu yidhi maadigaa murug hasha magaceedii weeye murug maangadii shalay jahawareerkii shalay kulaylkii dhacay soo midnaayo soo ma lugnaa shalo dhulma soo socotay buu yii wadada soo taagnay halka haddaan ku dhaafno geela qaybihiisa halkan heesta awrka awrku waa geelu ka mid yahay balse waa la raraa oo waa geedibaa loo rartaa waa lagu guuraa haa waa gaadiidkii geedibaa loo isticmaalaa reerkaa guura oo siday ahaydu rarta maahe dhaam baa la saaraa oo waa lagu dhaamiyaa maahe waaba lagu safraa marka oo magaalaa lagu aadaa haddaba hawsha waxaa iska leh dumarka u badan haddaan reerku markaa bilaa dumar ahayn ma uu muxuu ahaa ma dhaamiso ma dhaamiyo muxuu ahaa wiil ma dhaamiyo dumarka hawsha aleh oo intay awrkooda rartaan dhaansada haa dhaankaasi waa mid cajaayib badan hadduu doono waxaa laga yaabaa gabadhaasi afarta habeennimo ee caawa marka loo kaco salaada loo daakiray inay awrka la dhaqaaqdo garka qabsato ilaa labaatan rati oo min afar haamood saaran tahay laba dhoomood oo dhoon horaad iyo laba dambe ay saaran tahay waa keligeed wax sahaaday ma sidato gabadh miigan weeye oo riirtay oo adag dabadeedna way socotaa maanta o dhan bay sii socotaa aan xoola geelaasina daaqayn ay wadataa awrtaas galabta oo kale ayay waxay tegaysaa gabalgaab bay ceelkii tegaysaa awrtay hore ka waraabsanaysaa dabeedna awrtay halka kan ku seetaysanaysaa intay hogaamada u laasho si ay ugu daaqaan haamihii bay dhaaminaysaa weelkii bay dhaaminaysaa markay dhaamiso buuxiso oo ay wixiiba diyaarsato oo awr walba agabkiisa iyo wixiisa gaar ugu dhigto bay rati walba soo qaadataay oo fadhiisisaa iyadoona hal rati ka rari bay kullimid babooskiisii fadhiisisaa agabku u yiilay haamuu kadibna way ku bilowdaa heesaha markaasoo kale ku dhaca ku soo baxa waxaa ka mida markay leedahay waa keligeed haantanay qaadaysaa laba goore iyada ka weynta oo bahal inteel leeg oo qaba ah oo culus oo hooyu ku fara yaraysatay biyay ka buuxisay berrika maalin marka roobdo ee laga baxo waxaana waxay samaynaysaa ciir baa lagu lulaya marka waa haambiyood iyo haan ciireed iyo waxsaas u kala bixi doonaan kabacdina marka waxay tidhi dhoomaha kan waaweyn dhoon waxaa la yidhaahdaa labada haamood ee garabka hore la saaro oo isu miisaaman oo isleeg dhoon horaad iyo dhoon horaad labada dhoon horaad baa la yidhaah kuwa dambe dhoon horaad lama yidhaah waana ka yaryaryihiin kulley waa laba ka yaryar labada ka dambeeya ee labadaasaa culus oo garabkaa kaga aada awrka marka culays intuu ka qabo kan markay soo saarto markay ku xidho ta kale intay u wareegayso saarayso waxaa laga yaabaa inuu awrka siiba dheeliyo soo iska fadhiya culays intay ka qabto dee waxay tidhi dhoomaha kan waaweyn maray kula ceertay mara waa arrintaas dee xalay soo baxday maantana soo socotay xalay gelinkii dambena soo guureynaysay galabta maqribkiina ceelka timi marka waxna maya cunay oo waa bilaasahay dhulku hadduu doono bahal buu leeyahy libaaxyuu leeyahay wadada bahalay leedahay waa cajaayib waa geesiyad haddii la yidhaha qofkaasi waa geesi waa inantaa maalintaa aan beenahay marka waxay tidhi dhoomaha kan waaweyn inaan kugu dhuftaad moodee waan kugula soo dhacay wuu yar rinjijiirsaday awrkii intay kula ceertay
hanti iyada saddex bay kula ceertay oo markaasuunbuu ahaan iyada ka weyday buu awrkii ama dib u eegay ama yar damqada culayskii hanti way la hadasho waxay tiri dhoomahaka waaweyn inaan kugu dhuftaad moodaye waan kugula soo dhacay ma garat waxay tiri markay dhaqaajisay oo awrkii intay isku dabatay sanka garka qabsato la dhaqaajisayna waxay tiri madoobow maastadii madoobow maastadii haraad baa marinaye socodka miisaan u yahay way la hadlay war soo dhaqa soo soco anigu iyadu haf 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 haftaasay haysa awrkuna iyadu ku hiranaya raadkeeda qaadayaayo dee bahal biyomadaasho ah meesha salaadu kaga maamaado awrba awrka ka horreeyu saanqaadkiisaleeg siduu kaa ka horreeya u dhaqaaqo ay socdu kalena u soconaya marka mid iska gabaana baa jira oo dee aan gaari karin oo gidc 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 kalena haf haf wuu iska sayloonayaa tallaabadiisaasa waxay tahay halkaa gaadhaysa gabadhuuna la socdaa hoggaanka u haysa marka madoobow maatadii haraad baa marinaye socodka miisaan u yeelbay tallaabada muujiyo socodka miisaan u yeelbay wuxuu kaloo yiri waxay kaloo tiri markaas waa markay waday way soo waday gabadhaas waxay soo wadaba habeenkaas oo dhan guuray kusii jiraysa habeenkaa oo dhan guuray kusii jiraysa berrito marka waagu si fiican u beriyo bay ku soo baxaysaa reerkii waa laga soo hortegayaayo awrtaa garka laga qabanayaayo aqalka hooyadeeda iska gelaysaa waa la furayaa awrta reerkaa furanaya markaa iyadu labaatan kaartay soo dhaafisa ama lix iyo toban ama laba iyo toban ama wax saas oo rati waan gartay kabacdii waxay tiri ma intaan waxay la hadlaysaa reerkaa guurayay matalan hadduu reerku guurayay way yar habsaantay mara xoogaabay yar habsaantay awrtii oo dee la rartay bay aragtay hadday doontana way ka aqal weynaydo aqalkeeday dee bay ku dahday marka waxay tiri ma intaan gambada iyo garayskii adkaysanayaa awrtii gibisha loo xiro oo awrtii gibil baaba loo wada xino yaa aniguna ma dhadhowi macna ma intaan rabeebanayay bay reerihii dareereen bay tii aan meelahan melmelayay oo aana waxbaba qaban miyay reerihii dareereen bay tii ma waa markaa uu muxuu ahaa ay guurayo reerka guurayo wey okay halkaas baynu inaan awrta kaga dhaafaynaa kaga tegaynaa heesta fardaha farduhu xataa luuq gooni ay leeyihiin si gaaraa loogu heesaa waxaan fardaha la yidhahda waa wax cajo badan wey waa xoolo aaladah oo aada u yaab badan noocan fardaha la yidhaah farduhu run ahaan markaynu eegno waxay yidhaahdaan nimanka fardoolaydii haddaad aragtid farda maalin daaqaya fardaha ma laha fardooli niman fardoolay oo farda aqoonle ma leh waanay ka dhaadhacsan tahay hadda degahan anugu ka himay oo ku dhashay waa laga aaminsan yahay inaan faras maalin daaqaya haddii la arko inaan faraskaa fardooli lahayn ama fardaha daaqaya maalintii fardooli lahayn bay aaminsan yihiin maxaa yeelay fardaha waa la miraa waa la miraa habeen baa la daajiyaa rag baa loo qaybiyaa tusaale ahaan markaynu ka soo qaadano muxuu yihi geeljiro fardaha looma diro galay kafuulkiisa isaguba wuxuu gaday yaqaan goodirku sayid maxamed cabdulxasan fardihii wuxuu sartasiinayay geela iyo ninka geeljirihii siduusan ninka faras kale waxba ugu ogeyn iyo ninka fardooleydii warla-aanta ka haysa ninkan marka buu miisaan saarayay marka buu isu miisaamayo wuxuu yidhi geeljiro fardaha looma dilo golo kafuulkiisa isaguba wuxuu gaday yaqaan goodirkoo dhalay marka uu guraayo ay nirgaha gaydho daba joogto ay gaadhistiri ay candhada garac ka siinayso ay reenka googooynayso ay gudub raqlaynayso waa tabtaa u tilmaamo
markii lirigta loo sidaxash inta meel jeexa laga soo yarsaaro banaankaa la rabay in loo saaro canlada walaacdeedaad waxaas ka arkaysaa adoo xakii jooga oy dhinacaas ma daba gelaysa way dhinac ordaysaa marka weyna ay reenka googooynayso ay gudub raqlaynayso marka uu gawaanka u dhigay gabantu nuugayso ay labada low dib u gurto ay gees la dhugan weydo oo ay isgaabtaan indhaha gama sidii moodo afartii gudboonaa markay godol ku soo saagto uu gaawo kula soo kaco oo garaf ka cimaasho oo xoolka gibilkiisa sare garax ka hooseeyo marka uu gilgilo oo qulqulo ugu galaayuugo galabtaa iskama dhaafiyeen gaalibka xamar bi faras ma siisteen galabtaa wax walba haddii lagu adigo ismase waa gartiisoo ma arag aafaduu dhigo mushkuladihiisa waxba kama yaqaana hala yaab ee gacal nimad ahaydeen haddii geeli laga qaado geyi durugsan meel dheer haddii gaadi kala jeesto aan gaadiid lahaynay lugtii gaadi kari weydo fardihii garkeebay jireen go-e hadday yeedho golaha ay fadhiistaan haddii qayle lala gaaro galaayuska buuqa hadduu guudka ka hortaago uu gaado weynow sidii goray usoo rooro bulshadan geedka hurudaa hadday heensaha u gurato si loo galaba galabta haddii qoolka lala gaaro xakamaha garaarta leh haddii gawska loo geliyo gawaanka iyo kooraha hadduu kaga gariirsiiyo midaan guga horteed arag hadduu garan garsho xeero tulla ay raggay keentay degyadoodii la qaaday fardaan aan wax ka aqoono fuulaankooda aqoon oo ciil la fuulay banaanka uu ku tuuro ya ha farduhu qayb yani fardahas labadan fardoolad iyo geelay marka waxaan ka soo waday wuxuu yidhi dhabaabacada garabta haddaad xamar gantaal moodo wuxuu geyn iswaalaba hadduu neefta kor gesho farasku markuu waa toddoba orod orodka farduhu waa toddoba toddobadaa orod ee kala nooca waa geyr baxaya midba mid karaar qaada karaarma karaar ka dambeeyo haddii muxuu ahaa uu saddexda orodoo dambe galo toddoba markay yihiin afar markuu kasoo gudba ee saddexda dambe galo neefsan maayo faraskani aad saaran tahay ma neefsanayo ma garad dabadeedna markaasuu muxuu ahaa ninka yaqaani wuu joojiyaa cabir buu ku sameeyaayo hadda farduhu nooca fardaha saddex noocaho boqon weyn ama galbeedi ama iyo wajeer iyo sunaari sunaari waa fardaha talex meesha dheera jooga sida maxamed cabdilxasan kaga tegi meelay ka keeneen ma garanayno waa farda nooc kalaa caalamkuba ma hayo midda kale maalintii berigii daraawiishu jabtay marka baa lagu guray london baa la geeyey habeennimada ay soo jabsadeen oodda baddaa habeen bay soo mareen baddaa london iyo udhexaysa iyo lugaal hal habeen bay soo mareen oo keliya ay soo dabaashay subax iyagoo dooxooyinkii talex iska toban baa la arkay waa balaayo marka wuxuu yidhi wuxuu geedhi su-aalaba hadduu neefta kor u geegsho iyagoo ka giigo markaa garax ka maaraya oo gaadihii waday haddana laga golrooraaday reerahay gumaysteen hadduu good ku soo celiyo oo faraskii dib usoo dhiciyo xoolihii macna isagoo saxaabaha gabay oo golongolo dhuubtay oo dhareerku gobod ah iyo gudubo aar yeeshay gasba weliba galabta hadday subag la soo gaadho guudka iyo haddii loogu shubo gure dhexaadkiisa haddii qoofa lagu gaabiyo uu socodka gaasheeyo ilka garaba geedaha hadduu kor ugu googooyo gaarkana haddii loogu dilo odaygu xushaaya eg halkaasaan uga socod ma faham gaarkana haddii loogu dilo odaygu xushaaya nin bahalkan waxaan yaqaan baa miro farda oo aqoon fara badan u leh laiskama waagu markuu saa u beriyo way wada seexanayaan fardahan isagoo intuu meelaha caano iyo waxabuu geed halkaasoo cidlaha tegaya isna uu seexanaya nabaday galabti bay fardahaasi kacayaan meeshii biyo ugu dhow way yaqaaniin bay ku dhaqaajinayaan wayso ma garan marka wuxuu yidhi markuu fardaha ku heesayay wuxuu yidhi nin gardhaalow nin gudoodiga kaa qabtaa gaag eg waa la miraya weli mirti bayna daba joognay in fardaha la miro yaa nin gardhaalow dhogorta quruxda badan leh nin gudoodiga habeenka madow kaa qabtaa gaag buu yidhi gaajo kama boqo goobaad ogaatana gaade iyo guluf ma soo geli karo meesha uu taagan yahay farasku waa waxay yidhaahdaan adduunyada waxa ugu dhega nuguli waa faras markiiba meel fog wax ka maqla adigoo keligaaya oo cidlo maraya
oo isad yar shakaashay istriha yar daaqo halkan waa cizaas joogtaa meel sigaad lagu aabay guuraad ahayd dabadeedna waxaa islaa yar daaqo horta haddaad gabaadi buu kicinaya oo wax maqlo oo wax dareemo waa qof bini aadmi aad moodaysa wuu kicinaya isla markaana hee hadduu ku kiciyo markaa soo boodido jeenigu tartiib saa kugu oranaya waa soo boodisaa mise wuu ku dul taagaya markuu arko inaad si fiican usoo toostay buu meeshii wax ka jireen eegaya u jeesanaya marka halkaa waa lagu soo jiraa ama mabahal baa meelaha soo galay ama meel fog baa wax maraya waa cajaayib wey marka nin gardhaalow nin gudoodiga kaa qabtaa gaal gaajo kama boqo waa run gaajo kama baqayo halka kanaad wuxuu joogaa masalan tuulooyinka agtooda reer baadiyahaas iska joogaa magaalada waxuga baahatay taxi walba isagaa ka dheeray daqiiqado baad soo kaxaysanaysaa waxaad rabtay ku qaadanaysaa wiif waabad joogtaa gurigii mar waxay markii gel hore geela la tago oo raggu isgalo gabalgaabkii gar magaaleed gabacyeeyo gooran goor ahayn galabtii gabacyeeyi saa marba dhinac u dhigay marba dhinac orodka uu ku ordayay aawodi macnihii soo ka hadlay okay iyagana intaasaan tusaale usoo qaadanaynaa lo-da haddaynu soo qaadanno meel bur cawsale oo biyo u dhow baadi dooniyo biciidkuba waa nin la oran jiray muxuu ahaa ducaalahadla wanaaji baa layidhi lo ka waran markaasuu yidhi labada hore baada kula jirto labada dambena biyaha kula jirto waa labada lagu kalena isu agdhigayo marka labada hore hadday baad kula jirto labada dambena biyo kula jirto waa wax ka qurux badani ma jiro waa markuu ka maamahayo yidhi sacayga dhiin waa maraanan anigu quuli karin iyo maraan xidima iga qaadan karin marka berita jiilaal xumi ku dhaco isha dhoqoshka ka dhigo markana wuxuu yidhi wanaagsani weris yidhi weyluu xalay dhalay weyl uu xalay dhalay wiil la moodiyo loo wanqali gaadh alaasan xalayso sacan wuu dhalay weyl buu dhalay weyl yaro qurux badan buu dhalay mar baa luma wanqali gaadhay sida wiilka wi okay iyagana tusaale markaasna wuu waraabinayaa isna labadaasaan loodan ka soo qaadanaynaa heesta riyaha heesta riyaha caraabada markuu galabta caraabinayo muxuu yidhi wuxuu yidhi geelii kula rimay geelii kula rimay goojadii qabe geel jirkii wadayna gaajadii qabe adna guubaha galool ubaxliyo geedba kaga timi bu marka riyoolaydii marmar buu faanaayo oo u faanaa geelleyda xitaa oo meel daran kala dhacaa marka wuxuu yidhi geeli aada mar wada rinteen waa run mar saddexaadkay laba goor inta geel rimay intuu laba goor dhalo mar saddexaadka geela la dhalaya xero dhan baa dareersanaysaa waa run aligu marka wuxuu yidhi geeli kula rimay goojadii qabe geeli aada mar wada rinteen weli waa goojinayaa buu sidiibu u rimay geel jirkii wadayna gaajadii qabay kii la joogay geel jirahaana sidiibuu u gaajaysan yahay oo u galluuban yahay adna guubaha galool ubaxliya geed ma kaga timi buu yidhi ma lalashayo de maiska lalala marka wuxuu yidhi hawdaan geelmarin oo hiriga badan hareereeyay heestiyay malow riyuu ku heesaya wuu daajinaya markaana hawd aan geelmarin oo hiriga badan hareereeyay heestiyay malow socodka yaree markaa geelinuma geli karo de meelaha ka soo guranaysa xululaha ay geleyso iyo hululaha geelma geli karo wey wuxuu yidhi garoy maadaa waa haddii guugu galba hooraa oo la guuraa aada gudhada weyn geeda marisaa garoodh dhiiqdaa gabna korisaa yaa quruxdaadi sharaftaadu waxa weeye intii guugu iska do-o uu haddii lagu maalo garoodh lagaa dhigto garoodh waa geesley geesley unbaa garoodh leh geelu garoodh ma leh ma garata inta geesleyda aa garoodhka yeelata marka aada garoodh dhiiqdaayo gabna korisaa wanaagaaguba waa haddii gugu galba hore oo aada guldhada weyn candhada weyn geeda marisaa dhirta sidaa usii dul marisaa aada garoodh dhiiqdaayo gabna korisaa sharaftaaduba waa taabi markaana wuu waraabinayay halkan heesta dameeraha heesta dameeraha dameeraha waa xoolo aan dadku wada fahamsanayn oo qaaliya xaqiiqada markaynu ka hadalno
marka way raraysaa markan gabadhii gabadh baa ku heesaysa. Waxay tiri gaadeeryadaydiiyey gari waxay taqaaleenbe hadduu reerku guuriyo galabtaa ku dhaanshaba gaadiid waxaa tahay rabbi igu gargaaro kuma aan dhaafsadin jirbit. Markaa maxay samaynaysay? Way la hadlaysay, waxay kula hadlaysay, way raraysay, halku way raraysay wey bahalka danaar. Waxay tiri giir yare gob xoolaadow gambaan baad maryi tahay gamaan, waa runoo waa gamaan oo magacay la wadaagtaa fardaha oo waa sidaa ay u sheegtay. Gambaan baad maryi tahay, marna kaan ku guuree gurigiiyo gasiinkaba guradiisa saare igargaara baa tahay bayt baxdee. Waa marka labaad way raraysaa markaana. Marna gacalle waxaa tahay gabow kaan lahayne gaajo u adkaystee goor kastaba aan dhaansado, mar walbaba waan iska dhaansadaabayt. Waa wax fiican maaha. Okay, heestatan halka haddaan kaga gudbo dameerka, halkan heestan wuxuu yidhi idaha. Waxaas marka lagu heesayo ee aan la midhamidhaynayn, mid waliba laxan gooniyuu leeyahay, luuq gooniyaa loogu qaadaa. Marka waxay tiri hayo haya hayo hayo daylo meel xareed iyo xarfad meelaad ku xasilayso xidigaayaal bay tiri. Isla markaa haddaan halkaa kusoo dhaafno xoolihii, balada halkan aan soo gaabiyo oo aynu eegno maxay agabka heesaha kibdaha. Kibdaha oo dadku ugu badan yahay hadda nooli, sida ay u yaqaanaan heesahooda xaqiiqada. Markaynu ka hadalno koronkor cuni mayno, kariba mayne, karul galma lahayaa bay tiri. Waa maalintii bahashu muxuu ahaa ay bilowga ahayd, gabadii baa bilowa, gabadh baa alaabteedii diyaarsatay, gabla diriska ay u yeedhatay ama kuwa ehelka ah, gaaleed gabadda ayla bilaabay tiri. Gabadii baa loo bilaabay, halkaa tiir baa lagu taagay, halkaana tiir baa lagu taagay. Waa geed hoosti weyn, waa guriga kambalkiisa agtiisa, dabadeedna saasaa laysaga dala samaynayaayo. Isla maantaba sidhin culus baa loo fadhiisanayaa oo aad u yaab badan. Marka waxay tiri koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaay, naagta kabadalahay kaalin darahne, adaankaydu sii dhigane. Naagta kabadalahay kaalin darahne, adaankayd u sii dhigan bay tiri. Waxbaadan meel sii dhigan inta mara ay ka go-day, ay durba boobeen alaabtii ay u diyaarsatay. Waxay u sida cayaan baarka way dhameeyeen, toddoba maalmood bay ku dhameeyeen, isla iska daba sameeyeen. Saasaa laysu daba socdaayo, afar hadday yihiin, afartuba waa samaynayaan oo iska saba. Midba mid bay ka horeysaa, midba mid bay ka horeysaa, midba mid bay ka horeysaa. Tanna waa soo socotaa, tanna waa soo socotaa. Maalintii toddobaad baa baarka loo sidcay oo la dhammaystiray. Waxay tiri waa toddobadiiyo tegiba mayne, yaa tabis haraad baan rabnaaye, yaa toddobadiina joogtaa. Dee neef gelaha naloo qalo, baashu waa anaga ku kala tagnay, neef gela noo qal gabal yahay, neef gelahaysa. Waa toddobadiiyo tegiba mayne, tabis haraad baan rabnaabay tiri. Saasay taana ku baxasiyeystay heesta hararka. Hararka waxaa la yidhaahdaa bahalkan la saaro aqalka dushiisa. Aqalka kani waa aqal cashaayi badan, kan hadda aynu dhex fadhino ka naqshadiisa laga qaatay isagu ahaa, waa kii ugu horreeya wax la galo la samaysta. Marka soomaalidu marka qaabka qaab waxay u samaysataa aad u yaab badan, markaasaa shay weliba magac leeyah. Marka hararku waa atoore, hararkan laga saaro guriga dusha waa 12. Koob iyo tobanka deegaankan hadda aan ku noolahay waxa laga yaqaan 5, laakiin 6 lagama yaqaan. Si walba baaritaan baan ugu samaynay, ma yaqaanaan magarad. Magacyay leeyihiin, marka mid walba magac gooniyuu leeyahay. 5-tuna way israacsantaha oo aqalka halkaa ka muuqda waa 5-ta wuxuu ka kooban yahay oo ka dhisan yahay. Marka hararka dhinaciisa laga eego, waa maxay
حركه وحو كبلو ذا فلفل مقعينا فلفل حالك كان يوحي سوشرا لستن انت علي انت هو كما يرى لستنك وحالك كان لقو سمينيا سوشرا مركا وحالا يرى هذا فلفل فلفل بالا يرى فلفل كو حكو حقا بها لسد حلال يرى او مركا حالك سمينيسي بذلك وحق جرينيسا حالك كلا تجرينيسا وحق كلا تجرينيسا نقصد كلا حالك سدحات وصد حل ماشي كاس صدح ذاك هي هاي بكاس صدح انه حلا قال هذا شانل شانل صدبار سغال انت سوا انت محي اقل كهلكا كم مقدا ككوبي وات هاي انت سوا حي نوغ يك برنامج كان تدوات كان يراد راع برنامج كان يا واحد ان سو ديار اسلام مركان اذا لا سوتسيني وانا غا هنا معنا احمد دنك كاميرا دو صاحب كي ابشر رشيد وحمرتي نوغ ها برنامج كان وا ابو سعيد محمد جامع حكومه قعدير ابو بيت barnaamijkeena todobaadkan ayaa waxaanu kaga hadlaynay doorka ay kaga jirto heesaha walaalada suugaanta ama dhaqanka Soomaaliyeed. Barnaamijkan mid lamid ah inteen ku kulmi doono dhamaantay anagu isku duwana xadidan kaga tageyna sidaasi nabadeeyay.